السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالنا من سنة وضي الملك استوى ودرين نقرأ سعوتان ومالنا لما خميسة بشو أكتوبر نوكوبي يسودون سلاة اللي بدا كوني أفري راتان كان قد بدا درام اشكي ناكو مغالي دون تان نوحا كاميدا تايوان أوتوبر هير كيسو سر رأي وصوح داي قيبا كاميدا عيد مدى سومالي لان عيد مدى أي وحا كوجي لمركاسي كواسو بدونا لان كامان كدور شوي انك ايو هولا كلابا قوان دونا الدولة تايوان أي والدور كاسي دلال أدو بدن ويدون يسين سومالي لان أي قدهان با أقول استعيدا حوق بدن iyo tababar kala duwan iyo walba lacag aad u badan oo ay ku bixinaysay bilihii ugu dambeeyay ba mashruuc markaas Soomaaliland gudaha laga fulinayo aad ayan labada dhinac soo sii dhawaanayaan hadaba ciidamadan ayaa neegi doonaa shaqada ay qaban doonaan xilli ay warar ku tilmaamayaan sidoo kale dhanka wadanka Itoobiya laftiisu markaas uu ka qayb qaadan doono hawlaha dhanka amniga ee dhanka markaas doorashooyinka Soomaaliland ay iska kaashan doonaan walow ayna jirin markaas ciidan Itoobiya ka socda oo Soomaaliland imaanaya hadana waxa ay markaa labada dhinac horaba markaasii ay heshiis ugu hayeen inay iska kaashadaan dhanka amniga oo markaasii la isla xoojiyo haddana way ka sii xagdirtaa oo waxa ay labada dhinac wayeeshay markaasii cadaw isku mid ah waxa ay ugu markaasii u arkayaan dhinaca kale waxa ku sii qulqulaya Soomaaliland korjoogayaasha caalamiga iyo sidoo kale danayaasha arimaha markaasii doorashooyinka Soomaaliland iyo warbaahin caalamiga iyo sidoo kale waxa halkaasii tagaya xubno sarsare oo kamid markaasii ururada kala duwan ee dunida kuwaas oo raba markaasii inay goob joog ka noqdaan waxa Soomaaliland ka socda iyagoo aad markaasii ula dhacsan gudahaan ba arrimaha doorashooyinka Soomaaliland qaybo kamid ah goob joogayaashu waxay la kulmeen maxkamadda sare ee Soomaaliland oo ay wax ka weydiiyeen doorka ay ku leedahay markaa siyaasadda Soomaaliland iyo waliba doorka ay ku yeelan doonto natiijada marka ay soo baxdo markaasii doorashooyinka Soomaaliland ee ay ku dhawaaqaan gudiga doorashooyinku haddii markaasii uu khilaaf ka yimaado markaasii doorka ay ku leedahay maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo qaabka markaasii ay xisaabtu ugu kala baxdo iyo nidaamka ay u diyaariyeen ay markaasii wax ka weydiiyeen waxaan igi doonaa hadaba gudaha maxkamadda sare ee Soomaaliland doorka ay ku yeelan doonto arrinkaasii oo ah arrin weyn oo markaa ay aad gudahaan bay isku weydiinayaan dadka siyaasadda Soomaaliland markaasii la socda iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka waddanka Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyay si ay ah oo safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Muqdisho waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala hadlay markaasii xisadda ka tagan gobolka iyo khilaafka dowladaha Soomaaliya iyo markaasii waddanka Itoobiya iyadoo wararka ay tilmaamayaan in agaasimaha uu sidoo kale safar ku tagay waddanka Itoobiya waxa uu la kulmay markaasii sidoo kale taliyaha ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya Sambaloshe waxaan eegi doonaa gudahaan wixii dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha sayidda sirdoonka waddanka Mareykanka ee CIA-da iyadoo lagu xamaynayo Mareykanku inuu door weyn ku leeyahay xilligan in gudahaanba dowladda Itoobiya uu raacsan yahay oo markaasii uu ku taageersan yahay inay soo gaaraan badda cas balse uu isagu markaasii ka dhigay xilligan in arrimahaasi uu dhexdhexaad ka yahay wixii dhexmaray aniga doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha mataliya hay'adda sirdoonka waddanka Mareykanka ee CIA-da dhinaca kale magaalada Muqdisho wali buuqi ayaa ka taagan Axmed Oobe waa hadlay waxana uu markaasii war ka soo saaray warmurtiyadkii laga soo saaray markaas shirkii golaha wadashiga qaranka ee isagu ka hadhay qodobadaas iyo qodobada kale waxaan idin barnaamijku maqri doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay Soomaaliland ayaa waxa ka socda diyaar garow xoogan oo lagu diyaar garoobayo doorashooyinka Soomaaliland waxana xogaha naga soo gaaray halkaas ay sheegayaan in ay inta badan markaasii soo gaareen Soomaaliland korjoogayaal caalamiga ah sidoo kale saxaafadda dunida qayb ka mid ah oo iyagu rabay inay goob joog ka noqdaan waxa Soomaaliland xilligan ka socda qaar badan oo kamid markaas saxaafadda iyo goob joogayaashu waxa ay aad ugu qanceen sida ay markaas Soomaaliland xilligan ay wax uga socdaan walaha doorashada iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee socda balse qaar kamid ah goob joogayaasha ayaa waxay la kulmeen maxkamadda sare ee Soomaaliland maxkamadda sare ee Soomaaliland waxa lagu xasuustaa in maalmihii ugu dambeeyay ay xaliyeen kiiskii markaasii u dhaxeeyay xildhibaan Maxamed Abiy iyo sidoo kale dowladda Soomaaliland gaar ahaan xeeladinta Soomaaliland oo markaa ayagu ku soo oogay xildhibaanka dacwado isla markaana xabsiga dhigay balse maxkamadda sare ayaa soo faragelisay isla markaana si khasaba markaasii ku soo deysay oo iyadu awooddeeda adeegsatay taasi oo la arkay markaasii maxkamadda sare ee Soomaaliland ay shaqeynayso haddaba qaar ka mid ah goob joogayaasha ayaa waxay la kulmeen ama korjoogayaasha caalamiga waxay la kulmeen markaasii maxkamadda sare waxaana ka weydiiyeen haddii natiijada doorashada markaasii lagu murmo ama ay wax ka yimaadaan maxaad yeeli doontaan muxuu se yahay markaasii doorkiinu waxay u soo bandhigeen qaab haddii markaasii ay wax yimaadaan gudahaanba looga dabaalan karayo ama markaasii lagu kala saari karayo dadka tartamaya mas-uuliyiinta tartamaya xilka markaas Soomaaliland doorashada Soomaaliland waa doorasho aad xasaasi u ah xilligan aadna markaasii ay dadku wadnaha farta ugu hayaan
احزاب تartamaysa gaar ahaan xisbiga wadan iyo kulmiye ayaa laga cabsii qabaa in gud ahaanba ay natiijadu isku dhawaan karayso cid kasta oo guuleysata markaasii ay cid kale ka murmi doonto oo ay ka keeni doonto markaasii buuq iyo muran waxaana taasi markaasii la doonayaa in loo sii diyaar garoobo oo maxkamadda sare iyo cid walba oo iyadu markaasii kaalin ku yeelan karta in looga sii diyaar garoobo xitaa markaasii korjoogayaasha caalamiga ahi ay iyaga laftoodu diyaar garow xoogan galaan maadaama ay markaasii qayb ka noqon doonaan natiijada doorashada ee Soomaaliland oo iyagu ay miiska fadhiisan doonaan isla markaana ay halkaasi ku kala bixin doonaan oo haddii ay markaasi korjoogayaasha caalamiga ay dhahaan doorashadu si xor iyo xalaal ayay u dhacday isla markaana ma jirin wax isdabamarin ah waxaa taasi ay sahli karaysaa in xisbigii laga badiyey ama ciddii laga badiyey markaasi ay qanacdo guud ahaan diyaargarow xoogan ayaa socda oo arrimahaasi la doonayo in lagaga sii gaashaanto si markaasi aynan u dhicin in guud ahaanba qalalaasi uu imaado waxaa la og yahay wadamada afrikaanka ah ee markaasi ay ka dhacaan doorashooyinku in inta badan muran iyo ay ku dhammaadaan un guud ahaan isqabqabsi wadamada qaarna markaasi way ka gudbaan oo dadkooda ayaa arrimahaasi u bislaaday oo ugu sii talagalo markaasi in guud ahaanba haddii xitaa ciddii guuleysataba in ayagu howlahooda iska wataan wadamada qaarna qalalaasa ayayba ka dhaxlaan iyo dhibaato iyo markaasi dagaal balse inta badan wadamada afrikaanka ee xilliga markaasi ay doorashooyinka dimuqraadiga ka dhacaan intooda badan natiijada laguma qanaco balse markaasi halka ugu xun lama gaadhsiiyo oo dagaal iyo arrimahaasi ah waxa uma soo korinaysa markaasi qofkan la doortay waxa uu joogaya ayaaba iska yar oo dhowr sano ayuu markaasi meesha joogaya dhowrkii sanana si ay ku dhammaadeen ma garanaysid balse haddii aada qalalaasay iyo dhibaato riddo intee sano ayay qaadan karaysaa in laga soo kabsado ama markaasi guud ahaanba uu waddanku mar kale cagihiisa isku taago laga yaaba in guud ahaanba cimriga inta ka hadhiga markaasi dagaal aada u horseedo dadkii degenaa taasina ay kugu noqoto markaasi mid aanan weligaa ka hadhin xitaa laga xisaabinaya markaasi haddii aad dhibato guud ahaan arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi miiska Soomaaliland lagu hayo aadna markaasi la doonayo in looga sii gaashaato dhinaca kale Taiwan ayaa iyadana wada howlo ballaadhan oo ay Soomaaliland ciidamadeeda markaa tababaro kala duwan dheeraada markaasi ku siinayso si ammaanka markaasi loo sugo dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno waxaa xogahana soo gaaraya ay sheegayaan in uu halkaasi safar qarsoodi ah ku tegey taliyaha ciidanka sirdoonka ee waddanka Mareykanka ama hay-adda loo yaqaano markaasi CIA-da safarkan ayaa ahaa mid aanan la shaacin isla markaana aanan waxba laga ogeyn oo uu ninkaasi markaa ku tegey magaalada Muqdisho rasmiyaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da William Panis oo maanta booqasho ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya rasmiyaha ayaa kulan gaar la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo rasmiyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdullaahi Sanbalooshe horaantii bishan January 2024kii ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sarkaalkan xilligaasi oo la kulmay madaxweynaha iyo agaasimaha ama agaasimihii hore ee mahad salaad agaasimaha CIA-da Mareykanka iyo weliba madaxda Soomaaliya ayaa iska xog wareystay arrimaha gobolka amniga iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka markii laga soo tago markaasi xiisadda ka taagan gobolka waxaa meesha ka sii baxaysa shuruucdii caalamiga ahaa ee markaasi kala xakameynayay dowladaha markaasi dunida oo Soomaaliya waxay leedahay markaasi waxaa lagu xadgudbayaa xilliga shuruucdii caalamiga ahaa Mareykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn markaasi uu ku leeyahay xiisadda ka taagan gobolka waa gobolka Geeska Afrika waxaana qodobadii markaasi laga wada hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayay ka wada hadleen agaasimaha hay-adda sirdoonka ee waddanka Mareykanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akhirta sharafta leh hawada nagala socoto wuu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.